shirkadda ugu weyn ee adeegga leerka ka fulisa gudaha magaalada Caynaba ee Better Electricity Company ayaa maanta si ballaaran uga qayb qaadatay ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba. Shaqaalaha iyo gaadiidka kala duwan ee shirkaddaasi Better, iyadoo leerka siisa guud ahaanba magaalada Caynaba, ayaa si buuxda iyagu uga qayb qaadanayay ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda. Kusimaha madaxa shirkadda Better ee gobolka Saraar, Xasan Cawil Cabdillaahi, iyo Bilic Iise Xayid oo ka mid ah howlwadanada shirkadda Better ayaa sheegay in shirkadda Better mar walba ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada gobolka Saraar. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Sida aynu ku ballansanayn maalintii hore, gudoomiyaha waanu ajiibnay. Waxa weeyaan shirkaddu mar walba waxay u taagan tahay bulshada horumarinteeda, nadaafadeeda, bilicdeeda iyo wixii la mid ah. Marka aad si fiican baanu saaka ololay uga qayb qaadanay, waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda hoose way la shaqaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo si fiican bay la shaqaynaynaa, iyo ururada bulshada. Shirkadduna aw walba way la shaqaynaysay. Iminkana waxa muuqata saaka inaynu wax fara badan qabannay. Haddaynu aynaan intaa qura ku joojin ee aynu subax walba ama maxaan ku jiraa bishii aynu dhowr jeer qabannana, magaaladu nadiif bay noqonaysaa gudoomiyey. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa bulshada usoo wacigeliseen, sidaa isugu soo saarteen. Anaguna shirkadda Better haddaanu nahay, si fiican baanu idin kala qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaa inoo ballan. Maanta waxaan ka qayb qaadanay anagoo shirkadda Better Electricity Company Caynaba, lixdii subaxnimo ilaa sagaalkii koo tobankii subaxnimo ayaanu taagannahay. Intaa waxaan ka shaqaynaynaa waa danta gobolka. Awalba anagu hore uga shaqayn jirnay oo dee leyrka meelo badan dee firi ka dhigi jirnay, hadday securitiga tahay iyo hadday laamiyada tahayba. Marka mar kasta anagu waxaa noo go'an inaan la shaqayno ka dowlad hoos ahaan iyo ka magaalo ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka jamhuuriyadda Soomaaliya ahaanba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu soo ajibnay amarkii awaamirtii horena usoo ajibi jirnay, iminkana soo ajibnay dowladda hoose iyo maamulka cusub ee Maayar Xasan iyo ku-xigeenkiisa. Marka aad iyo aad baan maayarka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa shirkadda Better ku ammaanay sida ay u garab istaagtay bulshada magaalada Caynaba, isla markaasina uga qayb qaadatay ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ee maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Caynaba. Arxim, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Better oo markii aanu u yeernay ee nagala qayb qaata nadaafadda ololaha nadaafadda ee loo ballansanaa si wacan u soo ajiibtay, iyagoo qalabkoodii wata oo dareeskoodii wata oo gaadiidkoodii wata ay noo yimaadeen, ay shaqada barbarkooda qabsadeen. Waxaan kale ku darayaa dee shirkaddu waxaa kale meesha ku dartay waa shirkadda magaalada la dhisay weeye, hadday saaraayada tahay iyo hadday masaajidda iyo milcada iyo dhulka danta guud oo dhan ay tahay, dhulka dowladda ee saldhigyada iyo iskuullada ay ka mid yihiin, hadday tahay danta guud oo dhan shirkadda la dhisa weeye ee ka qayb qaadata, danta guud ka qayb qaadata. Tanina waa shaqo kale aan ugu yeernay oo ah nadaafadda, iyadana si wacan bay soo abaabuleen. Waanu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Jaamac Boodacde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.